13kii bishii September oo haatan lagu joogo muddo sanad ah waa markii guud ahaan shacabka reer Soomaaliland u dareereen doorashadii madaxtooyo iyagoo ku loolamayeen doorashadaasi saddex musharrax oo ka kala socday saddex xisbi Muuse Biix Cabdi oo ka socday xisbiga muxaafidka Kulmiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cir oo ka socday xisbiga mucaaradka Wadani iyo Injineer Faisal Cali Waraabo oo ka socday xisbiga mucaaradka Ucid waxaana shacabka reer Soomaaliland ee doorashadaasi u dareeray u hanweynayeen isbeddel dalka ka dhaca waxaana waqtigaasi saameyn xoogan ku yeeshay shacabka reer Soomaaliland sixir barar dhaafiyay ilihii dhaqaale abaaro kala dambeeyo soo noqnoqday colaado ka taagnaa qaar ka mid a gobollada dalka adeegyada caafimaadku waxbarasho iyo baahiyaha aasaasiga oo gebi ahaanba liitay waxaana shacabka reer Soomaaliland ku naaloonayeen in doorashadaasi uu ka soo bixi doono musharrax wax ka qabta baahiyaha kala duwan iyo xaaladaha adag ee bulshadu soo martay qaarkoodna ay ku jirtay kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Ucid Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka warramaya waxyaabihii laga dhaxlay doorashadaasi madaxtooyo iyo xukuumaddii ka dhalatay uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biix waxaanu yidhi dee maanta waxa weeye waa maalintii 13kii Noofambar 2018 waxay ku beegan tahay maalintii shacabiga reer Soomaaliland 13kii Noofambar 2017 ay u dareereen doorashadii codbixinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland taa oo calaf ku siiyey xukuumadda maanta joogta Kulmiye annaguna aan ku ayidnay anaan ku aqbalay intaa wixii ka dambeeyey dee shaqada waa la kala leeyahay xukuumadda waxay ahayd inay bulshadeeda doorashadii kadib isku keento midayso siyaasad cad la timaado xukuumad tayala la dhiso dadko dhan ka wada muuqdaan quality leh waxyaaladkaas oo dhan yaanu filaynay markii doorashadaanu aqbalay nasiib darro samay dhicin waxa la dhisay xukuumadii la maanta sanadka ku dhawaadka ay joogto waxay soo bandhigi kartaa bulshada aanay jirin gudihii dalka waxa weeye xayalaad badan ka taagan yihiin dibadii waxa weeye aan xukuumadeenu activity badan aan ka sameynin waxa soo dhano isbiirsaday waxa ay ku timiday xisbiga Kulmiye oo run ahaantii aan la mahadinin waxa weeye hogaamintiisii waxa maanta annaga farxad nu ahaan lahayd qaranka Soomaaliland nasiib wanaag u ahaan lahayd in aynu maanta ku sii socono doorashooyinkii dalka in aynu maanta waxa weeye ka hadalno doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka oo inoo mudaysan oo diiwaangelin la qabtay oo ahzaab iyo xukuumad iyo golayaal sharci dejinba gacmaha la ishaysto iyo shacabba laakiin maanta waxa la taagay halkii maalintii la taagnaa laakiin maanta waxay duyada tusaysaa ma jirto waxay gudaha shacabiga reer Soomaaliland ayna tusayaan ma jiraan waynu arkaynaa sida wax yihiin shacabiga reer Soomaaliland waxaanu soo jeedinaynaa kala duwanaansha aragtida siyaasiga ahzaabta qaranka iyo xukuumaddu maaha mid aanu qaranka iyo waxa weeye ugu turilaanahay qaranka in la difaacdo umadu wada joogto ayaanu dadka shacabiga reer Soomaaliland u sheegayna laakiin systemka maanta jira waqti buu leeyahay waa la saxayaa inuu doorasho qaban waaya waa qeyri dastuuri kama soconayso lagama yeelayo shacabigu daawadayaal maaha daawanaya inay xukuumadda maanta joogta intay halkaas ka fadhiisato dhowriyo 6 baarlamaan iyo shir gudoon inay haystaan oo Kulmiye maanta udubtii uu shalay toola ridayay uu systemkii dalka shacabiga kaga kasbaday codka inuu maanta ku faanayn xildhibaano udub u fadhiyaan 14 sano waxaan leenahay nasiib darro inagu tahay doorashooyinkii qabta dadka isku keena medeeya kaalintii na qaata xisaabta qarankuna dee dalka waa u turayaan anagu qiimeynta waxaanu soo bandhigaynaa haddii Alla idhaa 14ka December oo maalintii ahayd xukuumadda uu dhisay madaxweynuhu inaanu dadka la wadaagno sanadka maxaa gudaha inoo qabsoomay maxaa dibadda qabsoomay halkee la marayaa maxaa isbedelay maxay qabatay waxaasoo dhan inay siiro yihiin waan ognahay laakiin isagoo shacabigaanu la wadaagi doonaa Ismaan Axmed Ismaan Saabti fi Hargeysa